marka la eegay dhanka waxbarashada saameynta ugu weyn ee uu ku yeeshay wax weeyaan inaga Soomaaliland ahaan marka la eegayo waa dhanka dhaqaalaha saameyntaasi gaarka ahaa waxaan ka xusuustaa oo kamida in dhamaanba uu isbedelay habraaci waxbarashada kulanti waxaan wadaagsanayaa meel kasto aan naga maqlaysaan iyo halkasto ay isaga kuna soo dhawaada barnaamijkeena arimaha bulshada iyo qoyska barnaamijka todobaadkan waxaan idin soo jeedin doonaa anigoo Axmed Khadir Cali saameynta xanuunka safmarka ee COVID-19 ku yeeshay arimaha bulshada gaar ahaan waxbarashada jaamacadaha dalkeena cudur coronavirus uu wacdi la qasiyo markii uu horeeyay ka soo bilaabmay gobolka Wuhan Shiinaha dabayaaqadii sanadkii 2019 waxaanu markii dambe ku fiday dalalka caalamka oo dhan oo ilaa imika hela taaraya saameyntiisa waxaana la isku qasiyay taabashada iyo marka qof cudurka qaba uu ku qufco ama hindhiso ama dibcasinkiisa ka soo baxay ku soo gaaraan xanuunku wuxuu saameyn ku yeeshay dhammaan dhinacyada arimaha bulshada waxana ay kamid tahay waxbarashada ciyaaraha madadaalada gaadiidka cibaadada isweemaatinka bulshada dhaqaalaha meheradaha ganacsiga Cabdi Samad Maxamed Cabdullaahi oo hormoodka kulliyadaha kala duwan ee jaamacadda Galis waxan wax ka weydiyay sida uu xanuunka COVID-19 uu u saameeyay arrimaha waxbarashada jaamacadaha ee dalka runtii saameyno aad u kala gidisan ayuu adduunyada oo dhan ku yeeshay inaguna waxaynu ka midnahay marka dadka uu saameynaha ku yeeshay kaminnahay marka la eegay dhanka waxbarashada saameynta ugu weyn ee uu ku yeeshay wax weeyaan inaga Soomaaliland ahaan marka la eegayo waa dhanka dhaqaalaha oo muxuu ahaa waqtigii la galay muddada fasaxa ah ee moogti marka aan klaasada iyo waxbarashadu socon waxay saameyn toos ah ku yeelatay macallimiintii wax dhigayay oo halka ku mushahar waayay maadaama macallimiinteenu aanay ahayn intooda badan qaar permanent ama si joogto ah mushaharkooda u qaata laakiin si mushaharkoodu ku xiran yahay kolba inta dhaqaale ee ay moogtahay kolba classeska ay dhigaan oo mushaharkooduna ku xiran yahay marka taas saameyn weyn bay xagga macallimiinta kaga yeelatay dhanka labaad waxay xagga dhaqaalaha ka saameysay ardaydii maadaama waalidiin farabadan iyo ganacsiyo farabadan iyo shaqooyin farabadan ay waayeen dhaqaalihii soo galayay ardaydii cidii dhaqaalaha ka bixinaysayna ay marka gabaabsi ay gashay arday badan ba waxay awoodi waayeen in ay waxbarashadoodii sii wataan marka arday badan muddadii COVID-19 ku socday arday badan ba waxbarashadii drop out ka noqday oo ka baxay arday badan dhaqaalahoodu way la ciirciireysa marka jaamacadii ba xataa jaamacadii waxa soo food saaray jaamacadda Gulisna ay marka kow ka tahay in dhaqaale yaraan ay marka soo wajahday waxa kale oo runtii saameynaha ku yeeshay kamida ardaydii nidaamka waxbarasho khalkhal galay guud ahaanba maadaama daan ardaygii soo xadireynin oo aanu imaneynin jaamacadii qaabka wax lagu gaarsiinayo ay noqotay qaab technology-ga waafaqsan in technology-ga ardaydu aanay u lahayn aqoon far badan marka waxbarashada ay gaab gashay oo ay jirtay marka kala go waxbarashadii marka jaamacadaha ay ku timid marka taa laftigeeduna saameynaha waaweyn ee nasoomar ay kamid tahay marka dhowrkaas aan ka xusi karo aadna way u badayeen igista qiraad subax abdullahi waxa uu ka hadlayaa sida ay u saameysay isqorista ardayda cusub sanad ka hor intaanu xanuunka COVID-19 ku fidin dalkeena sanadkan imika ee qoritaankiisa 2022-ka uu socdo iyo sanadkii hore 2020-kiiba saameyn weyn ba ayuu ku yeeshay oo tirada ardayda isqorisa aad bay soo dhintay sababaha ugu waaweyn ay soo dhinteen waxa kamid ah marka ardaygu hadii aanu haysan dhaqaale uu de wax ku barto oo meheradahoogii ganacsiga aabayaashood hooyooyinkood xataa dadkii dibadaha inta badan ardayda aad boqolaal iyo boqolaal aad u badan oo kuma naanba gaadhisa ayaa ardayda waxa lacag ka soo bixiyay fiigana jaamacadda ku dhigtaan dad qurba joog ah oo dibadda jooga oo familiyadoodii iyo dadkii ehelkoodaha marka waad ogtahay wadamadii reer galbeedka iyo wadamadii kale dadka wadankeena lacagta lagu soo dir jireen totally waxay ku jiraan lockdown ama xayiraad 100% ay wadamada qaar ku jiraan qaar 80% bay ku jiraan marka iyaga laftigoodii baad shaqooyinkoodii iyo ganacsiyadoodii iyo income-kii dhaqaalihii soo galay oo aad isoo dhimay marka taasina waxa awood weeyday
in ardaydi ay iska bixiyaan dhaqaalaha marka ardiga hadii aanu haysan dhaqaale uu ku galo ama cid kasoo bixisana aanay jirin oo dhaqaalaha dibadda ka imeenay iyo kuwi ganacsiyadeena yaryar iyo wixii loo saameeyay balaaro COVID-19 ku yeeshay ardayga wuxuu door biday marka inuu gurigeedu iska joogo marka labadii sanadkii hore sanadkan imigaa isqoristu way socotaa alxamdulillaah tirabadan baa isa soo qortay oo daaimka xanuun sidii hore inkastoo imigaa soo laba kacay hadana saameyntiisu way ka yartahay sidii waqtigii hore sanadkii hore uu inagu dhacay laakiin sanadkii hore tirada ardayda aanu qaadan jirnay boqolkiiba 45 way isdhintay oo tirada boqolkiiba percentage marka loo bedelo tir intaan leeg ayaa ardaydii isqoreysay muxuu ahaa ay uga hoos martay intii sanadadii hore marka la barbar dhigo sanadadan soo socda laftigeedana waan filaynaa in ay yaraato moogta marka tirada ardayda soo galaysa sababta ugu weyn waxa weeye ardaygu haddii aanu haysan jaamacadaha waddankeennu ma aha qaar iyagu dhaqaale ahaan meel kale ku tirsan oo jaamacadaheenna ugu waaweyn waddanka dowladdu qaar bay ka biyarsiisaa waa kuwa dawliga ah oo kaliya laakiin private-dada sida jaamacadda Goliis oo kale boqolkiiba boqol kharashaadka ku baxaya jaamacadda iyo nidaamka waxbarasho iyada moogtay markaa iska bixisa waxaanu ku tiirsan yahay mar walba kharashaadkaasu fiiga yar ama waxbarashada yare ardayga lacagta yare ardayga laga qaado marka lacagta soo ka baxdo ardaydu soo qorimaan marka tiro intaan leeg ayaa isbedelay ku yimaadeen geesta kalaad samaxa abdullahi waxa uu ka hadlayaa qaabka ardaydu wax u dhigan jireen maadaama ardayda la fasaxay si loo yareeyo fiditaanka xanuunka COVID-19 horta alxamdulillaah jaamacadda Goliis waxay ka mid tahay ama ay ku jirtaa jaamacadaha ugu horeeya ee imika Hargeysa oo kale waaba jaamacadda ugu horeysa ee si wanaagsan oo aad u habsami leh u maareysay markii COVID-19 ku dhacay oo waxyaabaha runtii jaamacaddu sameysay wax ka mid ah inay sameysay online platform ama muxuu ahaa goob technology ku saleysan oo ardaydu ay ka heli karaan waxbarashadii marka waxay sameysay nidaam ardaygu waxbarashada loogu gurayo muxuu ahaa internetka loogu gurayo oo marka system iyo nidaam technology-ga Moodle ayaa la oran jiray nidaamkaasi qaadatay jaamacaddu way iibsatay lacag badan ba ayaa kaga baxday dhowr $100,000 baa laga siiyay laakiin ujeedku waxay ahayd balse ardaydii aan waxbarashadu gaabka uga soo gelin marka waxa la sameeyay nidaamkaas aan isticmaalay technology-ga ku saleysan oo online system ah arday macallin kasta isagoo gurigiisa joogo casharada soo duubayay jaamacaddii ku soo dhacayso server gooniye ama kayd gooniye jaamacaddii ayuu ku soo dhacayay markaas ardaydii halka looga gelinayay ardaydu waqtiyo macallimiinta qaar waqtiyada qaar macallimiintu waxay imanayaan jaamacadda session ama kulamo toos ah ayay la yeelanayaan ardayda marka nidaam caynkaasan u maareeyne alxamdulillaah horta Ilaahay waa nagu asturay waxbarashadii gaabma gelin ardaydii halkaas casharadii ku dhigteen imtixaanaadkii ku galeen muxuu ahaa semesterradii marka xayiraadu ay socotay jaamacaddu way fasaxayeen ay kaga gudubtay systemkii halkii kamaanna tagin waan sii joogtayne oo ilaa imika waxa jira kulliyadaha ICT-ga iyo kulliyada badan ayaa isticmaala oo technology-ga caynkaas oo kaleena ka faa'iideystay marka qaababka caynkaasa ayaa runtii muxuu ahaa ay jaamacaddu uga gudubtay waqtiga xayiraada Adsnaha Abdullahi hormadka kulliyadaha kala duwan ee jaamacadda Goliis waxa uu talo soo jeedinayaa dhammaan bulshooyinka Soomaaliland si looga hortago muujada saddexaad ee xanuunka COVID-19 kulli waa muhiim inaynu qirno inaynu xaqiiqda ka sheegno xanuunka iyo jiritaankiisa iyo faafidiisa iyo waliba waxyeeladiisa xanuunka jira waa faafaya waa loo dhimanaya waxyeeladiisu waa muuqataa marka koowaad waxaan ardayda iyo macallimiinta iyo dhamaan guud ahaan reer Soomaaliland oo dhan aan ku boorinayaa koow in aanay dafirin oo aanay indhaha ka qarsan xanuunka jiritaankiisa qof waliba goobtiisa iyo meesha uu joogo inuu mas'uul ku noqdo oo xanuunka fididiisa aanu ka qayb qaadan ee ilaalintiisa uu ka qayb qaato qof waliba isagu gurigiisa markuu soo baxo inuu maaskiisa iska isticmaalo talaabooyinkii ama shuruucihii loo dhigay inuu sameeyo sida in masaafo ka fogaado salaanta iska ilaaliyo waxyaabahaas oo dhan aad bay muhiim u tahay runtana haddeen isu sheegayno qof kasta inuu kaligii mas'uuliyad qaada mooyaane cid qaad karta mas'uuliyadda dadkoo dhan way iska yartahay oo maanta dowladdeena way ognahay awood inta la yeego dadkii ku maamusho ku kantarosho ma haysto marka qof walba inuu mustu noqdo gaar ahaan ardayda waxaan soo jeedin lahaa si aanay caqabadii aynu ka soo baxnay si aanay inoogu iman waa inaynu arday walba markuu jaacadiisa imanayo naftiisa mas'uuliyad gaar ah iska soo saara waxba ku yeelimayso maaskaaga soo qaadato iyo dadkood gacantii aanad ka salaaminay siyaabo kale
adu salaanto iyo marka meel fadhiisana sana distance dadku u jirsanaato dadkan u sheegtay inay masafo ku jirsadaan inta qof waliba haduu sameeyo de shuruudahi iyo qawaaniinta iyo xeerarka leenaga baahnaa inay ku ilaalino xanuunkan weyn marka dhameystiran marka waxaan u soo jeedin lahaa war intaynaan xaaladeenu faraha aanay ka bixin reer galbeed weynu aragnaa adduunki kale weynu reer galbeed kale ma laakiin adduunku dhan weynu aragnaa xanuunku sidana u kala xirxiray ee uu kala qabqabay marka inaga inayna ma maqnaayeen dimaal walba dadkeenu u dhimanayaan inaynu ka qayb qaadano ee muxuu ahaa waxyaabaha aan kaga hortageynaa asaasan soo jeedin lahaa dhanka kale Xuseen Axmed Caydiid oo kamid ah ardaydii dhawaanka baxday jaamacadda Alfa Farciid Hargeysa gaar ahaan kulliyadda sharciga ayaa waxaan wax ka weydiiyey sida uu saameeyay xanuunka safmarka ee COVID-19 waxbarashadiisa iyo talada uu siinayo maamulka jaamacadaha si aanay saameyntiisu mar labaad u soo gaarin ardayda hadda ku jirta jaamacadaha kala duwan ee dalkeena. Runtii xanuunka safmarka ee COVID-19 oo ah xanuun saameyn weyn ku yeeshay caafimaadka, waxbarashada iyo dhaqaalaha dunida, saameyn gaar ah ayuu anaga nagu yeeshay waqtigii aanu jaamacadda wadnay. Saameyntaasi gaarka ahaa waxaan ka xasuustaa oo kamid ah in dhammaanba uu isbedelay habraacii waxbarashada. Waxbarashada lagu bixin jiray nidaam class participation ama nidaam kale dhaqdo in qofku ka qayb qaato si haadir ah inuu class ka soo fariisto, taasoo markii dambe sababtay in ardaydu aan wax ku baranno qaabka la dhaqo online-ka ama qaabka aaladaha baraha bulshada wax la isku soo gaarsiiyo, taasoo ardaydu aanay aqoon badan u lahayn isla markaana aanay ahayn nidaam jadwalka ugu jiray ardayda oo ku qaatay waqti in fahan ay ku qaadato si loo fahmi karo. Sidoo kale waxay meesha ka saartay course badan ama casharo badan oo waqtigaasi la qaadan lahaa ayaa time code iyo waqtigoodii gaabtay, maadaama oo xanuunka COVID-19 uu sababay inaan ardaydu aanay ka qayb qaadan karin si joogto ah nidaamkii waxbarashada, iyadoo oo la ilaalinayay markaasi in xanuunku fido. Waxaan soo jeedinay maamulka jaamacadda iyo bahda waxbarashadaba, maadaama COVID-19 saameyntii ugu weynaa ku yeeshay bahda waxbarashada oo culayska ugu badanna uu ku dhacay ardayda iyo macallimiinta, oo aan u arkay in ay ahayd xaalad degdeg ah emergency, waxaa loo baahan yahay jaamacadaha iyo bahda waxbarashadu inay wax ka barato dhibaatooyinkii hore ee COVID-19 kana soo maray, maadaama xanuunkani uu yahay xanuun safmara oo soo noqnoqonaya duniduna ay la macaamisho. Waa in lagu talagalaa, talagalkaasina uu noqdaa in siyaasada ay ka yeeshaan jaamacadaha dalka iyo bahda waxbarashaduba si nidaamkaasi loola jaanqaado. Waa in habraac degan loo sameeyaa oo la jaanqaadaa oo nidaamkaasi uu noqdaa mid loogu talagalay arday ahaan iyo macallin ahaanba, nidaam hufan oo la isu gaarsiin karo waxbarashada oo macallimiintuna ay u gudbin karaan ardayguna si fudud uga faa'iideysan karo, iyada oo markaasi laga hortagayo dhibtii hore ee dhacday. Tusaale ahaan, waxyaabaha dhacay waxaa ka mid ah in macallimiintu ay dhaqaale burbur baahsani ka soo gaaray xanuunkaasi COVID-19, iyada oo taa laga hortagayo ardaygana la dhowrayo nidaamkiisa waxbarasho. Waxaa loo baahan yahay in xukuumadda iyo bahda waxbarashadu ay dejiyaan siyaasad lagula tacaalayo COVID-19-ka, isla markaana lagu maareynayo inuu burburo nidaamka waxbarasho ee dalka ee dhisan. waa taariikhda barnaamijkeena arrimaha qoyska toddobaadkan intaasi ayaynu ku soo gabagabeynaa. Toddobaadka xigeenka marka la dib ugu kulmi doono waa Axmed Khadra Cali oo barnaamijka toddobaadka la soo xusin iyo odala saasiyo nabadgelyo. Thank you.